markii koobaad ayay noqonaysaa deegaanka Soomaalida guul weyn laga gaaro beerista briska halkani aanu joogno waa mashruuca galbeedka guday oo uu ka beeran yahay ku dhawaad 300 oo hektar oo bris ah isla markaasina la beeray 5 bilood ka hor mashruucani guuleystay halkani oo kaliya oo ma balse goobo fara badan oo deegaankeena Soomaalida ka mid ah ayaa laga beeray briskani kaasi oo maanta guul weyn laga gaaray badidoodna ay taagan yihiin xalligii la jari lahaa manafacaadkoodana la gaari lahaa Thank you.
na beer aanu gobolka shabeelle waanu nibiidinaan eegno badamiska tijaabada ay briska xusarka briska oo sanadkan qorshe u yahay 3 kun oo hektar lagu tijaabiyo 3 gobol kaas oo mustaqbalka insha Allah diir la sii xoojin doono jeedadnu tahay in martay briska dibadda ka soo dhaafsanayno in bris beddelada dalka gudihiisa laga helo marka waa loo yahay wax u baahan doonta technology sida mart machine hada aragto kale أو بعندو تعاقد أو بعند تهديد مال جليال أو صعود على مشا، لكن وهاور بعند إلا بالعبو، تشاور حتى نافرنتي وحنا رني في أي ديار بعند، إلى المارتي اللي جاري كرارين تان، بس هذا يكتو تشاور ده اسمه يدزال كحلو كوفن وحنا لغوص صاري، مركا صدق بقول هكتار ويا هذا إنت بعند هذا رجيم هالكن، لكن صدق كنا هكتار ويا سجود وحي حلو غوات كان إلا بيرو لغوص لغوص شيء، بدأمي كده وحص صار كا. kor loo qaado deegaankuna runti uu socdo waad ogtahay isbeddelka sanadkii 2019kii taariikhda Itoobiya ama 2018kii xilliga isbeddelku dhacay deegaanku soo saaray jiray 7 milyan oo kuntaal si guud ahaan ka soo bixi jirtay maanta ilaa 26 milyan oo kuntaal ay wax soo saarahan soo baxa runkii la beeray jiray 380 kun oo hektar buu ahaan jiray maanta ilaa iyo waxa la beeraa 880 kun oo hektar ku dhawaada marka saddex laab wax ku dhaw ayaa maarta u kordhay dhulkii la beeray laakiin wali fariiqo ma qodno waxay u baahan tahay inaan sii xoojino arrinta oo ilaa iyo 1.5 ilaa 2 milyan hektar aan gaadhno sanadaha soo socda marka isku filaashaa cuntada wala gaariya waan isleeyahay aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamijkan halkan maanta aan ku qabannay እንግዲህ ያየነው ስራ እጅግ በጣም የሚገርም ስራ ነው ብዙ ተከሜታ ያለው ብዙ ፋይዳ ያለው ስራ ነው ሀውሻን ማንተ ሜሽን ኮ አረግነይ ዋሽቀለ ለተعجبو وانا هول فايده بدن له شقنا سيدبا وحا لغا بلاوا ميلير بريس كان حقن مانتو كو ارغنينا حتى عدد كفايد ويدان كوما خسارايسان فايده وين ما ها ان معاش ولا هلو اي وا ان شقدي ان بلوني ديغان خولا دغتو اه waliba bulshada isticmaasha briska wabiga shabeelana waqtiisa qulqulayo in ay hawshan maanta qabsadaan waa wax aad loo bogaadiyo sidaad ogtihiin qamadiga markii la bilaabayay meel yar ayaa laga soo bilaabay dhareebka cagaaran markaan bilaabaynay meel yar ayaan ka soo bilaawnay xisbiga barwaaqo sidoo kale meel yar ayaan ka soo bilaawnay hawl kastana meeshaas yar ayaan ka bilaawnay laakiin markii dambe wisi ballaarinaysay annagoo wax ka baranayna khaladaadkeena ayaa maanta xaqan soo gaarsiinay sida daraadeed idinkuna bari kaliya ma deegaanka ee wadamada aan jaarka nahay sida dalalka briska aadka u isticmaala sida Soomaaliya Djibouti iyo Kenya ayaad qoodin doontaan arusta magabi islaana lana Soomaali lana Djibouti lana Kenya na leeloch murusta magabi akabaabiyoch tilik turufaat waxaan rabaa inaan idinku hambalyeeyo guusha laga gaadhay tijaabada beerista bariiska gobolka Shabeelle iyo sidoo kale gobolka City waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan hay'adihii iyo hoggaamintii iyo xirfadlayaashii iyagu ka soo shaqeeyay hirgelinta barnaamijkan xisbiga barwaaqo arrimaha uu ahamiyadda gaarka ah siiyay waxa ka mid ah kor u qaadida wax soo saarka wuxuuna ka uga dan lahaa arintaas in lagu gaaro 4 ujeedo waa marka koowaad in lagu xaqiijiyo damaanad qaadka cuntada macnaha dalkeenu xurriyad dhameystiran ma helayo ilaa uu dhinaca siyaasadda dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha waa uu xor ka noqonayo salaad oo soo yahay dul balaaran oo beera ku haboon baynu haysanaa biyeynu haysanaa xoog iyo macduudii shaqaaleynu haysanaa waxa naga dhiman inta karaankeena hadii aan ku darro
inta badan cunnooyinka inuu isticmaalo isku filnaashanka gaari karaan qabna qolka iyadoo taa laga duulayo ayaa sanadihii la soo dhaafay ahmiyad gaar ah la siiyay halka ujeedada koowaad ee laga dhigay waa dhinaca daamanaadka cuntada talabaad in kor loo qaado shaqo abuurka dhalinyaro fara badan oo bilaa camal bilaa shaqo ayaa dalka jira meelaha aynu shaqada uga abuuri karana waxaa ka mid ah dhinaca beeraha kolka dhinaca shaqo abuurkana wax badan inuu barnaamijkan ka taro marka saddexaad gashiyo kala duwan wax soo saar kala duwan oo waddanka gudihiisa lagu soo saari karo oo dibadda nooga yimaada oon import garayna jira kolka kuwaasna in waddanka gudihiisa lagu soo saaro intaasna waxaa noo dheer ujeedada afraad oo ah in wax soo saarka aynu dibadda u dhoofinana aan kor u qaadno si aan baahida dhinaca lacagta adag loo qabo aan wax uga taro kolka iyadoo taa laga duulayo ayaa dhammaan dowlad deegaanadoo dhan ay ka shaqaynayaan hawshaas deegaanka soomaaliduna deegaanada barnaamijkaas qayb ilbax ka qaata ayuu ka mid yahay si loo ogsoon yahay dowladda deegaanka soomaalidu isbeddelka ka hor wuxuu ahaa deegaanka dhinaca horumarka ugu liita taasna waxaa sabab u ahaa waa marka koowaad dowladda federaalka oo iyadu saamigii dhaqaale saamigii kaabayaasha dhaqaale iyo mashaariica heer federaal ee deegaanku xaqa u lahaa aanu ogolayn oo waxa keliyaata ay dowladda deegaanka soomaalida ay weydiinaysana aw ahaawn dhinaca amniga amniga maxaad ka qabateen marka xigta dowladda deegaanka soomaalida oo horumarku ajenda u ahayn baa sabab u ahaa marka saddexaad shacabku aan ku baraarugsanayn khayraadku haysta iyo sidii uu uga faa'iidaysan lahaa kolkaa intaasoo isbiirsaday ayaa deegaanka soomaalida ay ka dhigeen deegaanka dhinaca horumarka ugu liita isbeddelka kadib nabadgelyadii iyo xasiloonidii aynu helay hogaamin ka go'naansho leh maadaama deegaanka ay hogaaminayaan isbeddel ballaaran baa ka muuqda gaaraan dowladda federaalkuna deegaanka soomaalidu kaabayaasha dhaqaale mashaariicda horumarneed ee hay-adaha federaalku ay fuliyaan saamiga uu deegaanka soomaalidu xaqa u leeyahay siduu ahaabaa loo siiya hadda sidoo kale dhinaca horumarka dowladda federaalku inay dowladda deegaanka soomaalida ka taageertay iyo deegaanada kaleba ka go'naanshay ka muujisay hogaamintiina horumarkii ajenday ka dhigteen shacabkiina wacigiisii uu kordhay oo waxay bilaabeen jahooyinkii dowladdu dejisay iyo xisbiguba iyagoo ka duulaya inay khayraadkii ay haysteen ay bilaabeen inay ka faa'iidaystaan intaasoo isbiirsanaya ayaa isbeddelkii kadib in dhinaca horumarka shaqooyin wax ku oola laga qabto noo suurto geliyay si loo ogsoon yahay dhinaca horumarinta magaalooyinka horumarinta kaabayaasha dhaqaale waxbarashada caafimaadka iyo wixii la midaba isbeddel ballaadhan baa ka muuqda dhinaca wax soo saarkana hadda bilow wanaagsan baa jira waxaan aaminsanahay inay fursad qaaliya tahay hadda fursad noocana oo shacabka deegaanka soomaalida soo mari kartahay ma jirto dowlad federaala oo noola diyaar ah inay dhinaca teknolojiyadda dhinaca xirfadda dhinaca aqoonta iyo gashiyada kala duwan ee wax soo saarkii loo baahan yahay inay naga caawiso ay ka go'an tahay hay-adihii federaalku dhammaantoodba si hagar la-aana inay noo taageeraan diyaar u ah dowlad deegaan hogaamintiisa ay ka go'an tahay inay horumarka ka shaqeeyaan oo shaqooyinka horumarneed ka madhadhaliyaan in la helo nabadgelyo iyo xasilooni inoo suurtagelinaysa meel kastaba howlaha horumarneed eenu qorshayno inaan sidii loogu talagalay u fulino in la helo shacabkii oo isaguna isbeddel diyaar u ah in la helo intaasoo laysku helay kulley waa fursad qaali aan aaminsanahay halka aynu ka faa'iidaysano waa tijaabo fiican waa bilow fiican balse guud ahaan dhulka beeraha ku haboon inka dowlad deegaan ahaan aynu haysano marka loo fiiriyo intaynu wax ka qabanay weli way kooban tahay weli fari kama qodno isbeddelka ka hor iyo kadib markaynu isbarbar dhigno salood ogsoon yahay dhulka dowladda deegaanka soomaalida ee wax laga beeray wuxuu ahaa 389,000 oo hektaar keliya hadda waxaynu gaadhsiinay 885,000 oo hektaar wax soo saarku wuxuu ahaa 7 milyan oo kuntaal hadda 26.5 milyan kor buu dhaafay oo kuntaal balse
سبعين حيسن الله فيني طبعاً مليون أو هكتار بوحلقة بيريكا لابد بي عفر مليون أو هكتار أو طبعاً كاملين كم يدانا وراء بالغو هورو مرين كرا قلقا انتا انو بيرن مركا الله فيريو فرصة دا انو حيسنو potential كا انو حيسنو ولي فرقا مقضنا قلقا ددال كان انو بلوني انسي حوجينو دولة فدرال كنا تاقيرها اگر لعانا ايدي لقرب تاقن تاهي ايدها فدرال كنا تاقيرها يبلابين ويسي حوجين دونان خبرت halka aynu ka helay aqoonta aynu ka helay annagu ka faa'iideysanayna in aynu sii ballaarno barnaamijka loo baahan yahay